السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هي أنا دياتك وجعلة ما شاء الله وإذن سلامي دمنتي نسيتين عافيمتكين وحاذ الله يا هاي ظهور ونكسن قلب ونكسن عصر ونكسن صبح ونكسن دمنتينا مال البودوني دا دعلي دا كجوكتان أدبان إذن جعلة هاي وانا إذي حيسي وانا إذي حيسي دونا قيال بدن إن شاء الله. والله هي شرفت لي وحاذ الله يا هاي انت حنوصن يدو جروقف إيقو حيران أو حنوصن أما dhibaato heysta ilaahay ka saaro duuxnu si ilaahay caafi umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan muslimiinta dhamaan intii xanuunsan ilaahay caafi inta caafimaad qabtana caafimaadkood ilaahay cimri dheer iyo cibaadasan ha ugu bedelo walaalahayga sharafta leh aad iyo aad ku jeclahay inta awlaad la antan ilaahay awlaad saalixina si anagan awlaadeen ilaahay baariyaal ha nooga dhigo awlaad kale oo ka badan ilaahay ha nasiyo oo wada qeyr qabo baariyaal ah hadii ay jiraan wax dhintay inta dhimatay umada Soomaali maxamedey ilaahay ha u naxariisto waxaa leeyahay waalidiinteenan adduunya aakharaba ilaahay u gargaaro irsaaqadeenan ilaahay waasaxa ka dhigo dad walaalo wanaags ku bartaannahay waana isu xiiseenaa waana isu xiisi doonaa insha allah. walaalahayga sharafta la go-yaashaan aan keenay lowlaa aan mashquulsanahay waxaan leeyahay ii qabanina iga raali noqda dhammaantiina. waxaana ku leeyahay marka hore haddaa igu cusub tahay soo dhowow fadlan subscribe ii saar gambaleelka taawa si wax walbo cusub aan soo wada u heshid insha allah. ka commentiga wanaagsanna waa idin sadaqo sidaan hore idinkuugu sheegay walaalahayga maasha allah. marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad ii caafimaad qabtaan misena aad ii fiican tihiin ilaahay ha idinkugu wadaa idin leeyahay maasha allah. qofka bini'aadanka markaad ducaysanaysid keligaa lama ducaysto, ummadda dhan waa loo wada duceeyaa. qofka ummadda u duceeya ayaa guul gaaro hal u wax dhash. marka waxaan idin leeyahay walaalahayga sharafta leh dresmiragan ku fadhiya mako xidin duwo mafahanteen ma bisdaalinaysaa idin dhaawo maalamaas yaa. marka walaalahayga maasha allah maadaama idinka mashquulo idinkale idin mashquulsanahay idinkale idin shaqeynoyaa sida wax cusub misena meeshaa kuwada kulmi laheen kuwa jannada ku kulmo horta ilaahay ha naga dhigo. intaa is aragnana dee barashada waxaa idinkugu filan inta ay aragteenba soo maahan oo waa itaqaaniin dabeecadeyda misena waxaa ahay maasha allah aad baa idin jeclahay. marka go-yaashaana idiin wadaa hadal badan haan mabuuxshaa lalahay yaa maxaa la dhihi jiray waa ujeediin. go-yaashan waxay iskugu jiraan baati caadi ah masalihii baati caadi oo asagana sidii oo u samaysan romantiga u samaysan oo kiiskii aan loofka idin soo gelinayay waxaa ku xiga masalahan. waxaa kaloo ku xiga hidiyo dhaqankii oo baati oonka asagana sidii oo kaleeto buufisaa ku jiro afar afar barkinay wataan laakiin loof aan kiiska love and kiss waxa maxaa la jiray ma laha afar barkin laba barkin wataa laakiin kuwan kaleeto kulli afar barkin ay wataan soo cudur afar barkin aan wada dhacay ma fahanteen miseerka afarta barkin aan ahaayo waa inaan iska daaweynaa afarta barkin qaadanaa sabahan. marka waa wada afar barkin gurigan wuxuu ku quruxsan yahay afarta barkin uu ku quruxsan yahay waxaa la dhahay qofka lama xasdamo ho. marka walaalahayga sharafta leh ha u dayma darnaanina uma almaas waxaa jeceshiin waa idin keenta soo kalarada intaa ka boganaysiin hadda waa idin tusinayaa. wallahi timekeyga aad iyo aadan u yaryaa umalaysaa laakiin haddana waxaan jeclahay inaan idin qanciyo maadaama aan ayagoo bac ku jiro idin soo duubay. go-yaasha shulshul yaroo been ay leeyihiin laakiin shulshulka degaya ma ahan geesaha ka gelgelinaysaa ma fahantin laastigyo geesaha ka qaba laastigyada gelinaysaa dhac sarirtan ani mar walba waxaan jeclay go-a markii la gelgeliya wuu istaagaa soo maarkin. marka walaalahayga waa ujeediin maasha allah go-aan waa aragteen go-yaasha kalena isla aragno waa kulli hal mar aan wada googlay barkimayaasha midii saar ma jeedina meeshaan laakiin sagaal go haddu ku googlan sagaalka go xabadka muuf canjeera maxaa la sida u kala koreysaa loo kala qaada miya kan koran qaada kan labaad ku xiga isla arkeena because xabadba maran saaray washkax abu grey abu blue navy aan ka qaada maho waa kaasa ma bal isdhiba iday aan ku dhaha sheenadaas soo baxda maalmaha waa ujeedin 6x6 waay sariirta waa arkaysiin waa 5x6 because waa la gelgelinaa idin dhahay soo maaha waa arkaysiin harqada soo ma arkaysaa cunug meeshaana oo waxaa u malaysaa in anigu isoo daba guuray agtayda cunto ku cunwayo waa ujeedin kanna waa grey soo grey maho maxaa kasoo bixi doonahe yaa maalmaas alla isma luraysaan kule isma lurto washkax baatile la marooyaa ee oo buufis eh mujadino buufs kala wax saarta because go'ayaasha marka ano saastan u furay ba gabdha ilaahay qeyr ha siiye oo idinka idin kamid a idinka dhan ilaahay qeyr ha idin wada siiyo inta nin la'aan eh nin qeyr qaw oo ducaysan oo hee
محل يجر رقم كر أو في عن أو مسلم أو سلادي سدكنا إلى نكسو توسيكو ودها كو قجع قجع إلى من نكسو توسيو هاي دي سهرة أنت إن ما كيستن إن ما كدي لاي باريا لأنك كديكو يا دن كذا سن لاي دي سو أدي إن ما كان حواي نك دن كيس سن لاي سو أدي لاي فتيس دم كان أي واي فوجدي كان واي كنا كل وحواي 6 by 6 نوغلا 5 نوغلا because محل دي جري واو جدين ان كان وا بوفس واي بوفس كارس ملي جنا كارس ها سبورت سي شرف لا لو سوفي دينيو كان وا تجي مع سلامه ما قاتك صدح تتمه اوكي واركي سن كان هذا صدح دو محاوي ان ور افر واصدح كنت صدح دو محاوي تكتي لو مسلا اي هل او كي تجمه كان مسلا واي واو جدين اسغنا ورئينا بعادي ما ها كل عينا صامر طبعا ليسا هواش كاحدي دقن ساقو ووجدين هدي دقن ك ووجدين كنا هدي دقن كيو باسي واي بات واي أفر بركن وحن ودين المشان كم جيران هي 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 إسكفير هي حساس عده محاسوس عده عرق مشان أبنعك سوفي meeshaana uma la safaray in laga falay uu soo jiidoya sugbo lastiig gaar dhinac iga soo dhigay sarta qurtuna qabta caasha dheer kana waa kana iska fiire dhashka ana uhubuka uhubuki haaji wakasa uhubuk si loo guray wallahi gabdhaha soomaali romantic waa laakiin limak soomaali romantic maaha maxaa de tun faas sarri ugu glaay goc cusub lay wadaa wax lay loof ku qoran wax lay rooray wax lay cadar lay adgaay uns lay kam kamay cunta lay cafees ya ayagana lagama haayo gabdhaha soomaaliyeed waa idin qiraa idin dhaawa idin qiray inaad tihiin maxaa dhihi jiray romantic yaal kor alla idin ka dhigaa inaad ma fahantid ana u xubku u jeedin maaha xubki ah u xubka qeyr aha waa kaas u jeedin lofkina waa ku dhex jiraa waa kaas lof lof u leeyahay waa u jeedin sama wa faniqeena maxaa loo dhici doonaa guriga ma loo dhici doonaa mise ku kala soo socdo woo idii dhaqan kale to waa ka sama balis dhimaayaan ku dhaa barkinta afar xabo wata go'su eegalo barkintu eegama ho waa ka saa waxba aan ku sii dheereynin aha aha maxaa ku xigo aha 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 bluga waa kale aan intaantin kan si caadi ahna oo helay وعن دوا وإحنا نربح ويا مفاتن استغفر الله ما كسا والله وقرح بديه ما شاء الله إن بعادي ما هن سو وحلو دادي عدونا وجو يجانو ملاينا يا جو يالك لو سد حبة أو كبي هرك صهارة إذا كوس صدر يا يا مركا فوجد إن كنا سو قرح بديه إن بعادي ما هن وأركتان مركا ما شاء الله كانوا يزي جوجلنا لكن يا إذك مليدين يو أنا له waan amal lama soo socdaan insha Allah ayagoo baskiiliga cagta baskiiliga ma aragtay anoo u jeedin baatiyashan waa inna waadi ma waajiclahay soo kal ee kana dhaxmo kala dugna kalar kale ku kala dugan yimo ho soo walaalahayga sharafta la aad iyo aad ku jeclahay waa kaasaas marka kuwa kale idin soo googlaa waa u jeedin kana waa kuwi lofki love and kiss ma ho waxa ku qoran king and queen boqorada iyo boqorka ayuu af Soomaali lama soo socdaan soo romantic aan ii waxaan la sameynayaa magacyahan la qoray waxa waaye gabdhaha Soomaalidu way xishoonayaan qaar kooda I love you haaji digay dhihi la yihiin gogosha ku sheegaya ma fahantay go' ab hadii lagu qoro waa la sheegay ma aha yaa ma kacsoonna ku dhahay haajigaada le waay I love you aan ku dhahay boqol jeer dheh koodi waa kasa kan kalaan soo fiiqa ah ma jira fashion cusub youtube la idin keenay ma fahantay wax loo duwaayo ma garateen marka waa ka saawla leh sharafta leh kana waa u jeedin kalarkiisa saddexdan xabo waxa ka hareen kuwi kin aan kuwin waxa ku qoran taqaana boqorka iyo boqorada oo Soomaaliya kan ku qoran waa arkaysiin maasha Allah inaba caadi ma ahan kana waa soo faniiqin raba ya 1 2 3 iska fiir yaa oo greenka inaba caadi ma ahan marka walaalahayga sharaftan aad iyo aad ku jecelahay waxaan idin leeyahay saana u qurux badan yahay ero meshana ku qosjiro ko amira la kirla dhagtan soo qabana ma fahantay waxna waa idin duwa dhagtan ta qabta fadhiisiin oo ma fahantay reere ay ugu noqoto
يا إلهي أمرك سفر بضنا واكاسا كنا ساس أخرج سنياي دينو كلا وضع مركان نبرك شاشة دك موضوع صوع عن كل ياي سونا دوو قلب فرن قعم فرن نية سافية ولا علمه يا جعل دمانتي ننا عفس بديقتين مروا البو بكوس وحو إيما جيستين أنا وحي ترتين ما هو ماذا حد يسارنتين بقرتو يعني لا هاي دمانتي ننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.